السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو هذا ملك استوديوك شكتان با ادي يدو ما استوشد فيديو مركوبات ايه مر لبعض با الهي كسكو ادي يا مهضة اسكال صاحب يال وحن كاعدصنا يا كومنت لايك شير عن سبسكراب حدا تدويني ستفلن سي شير قري او اللو ذاك دات كاعدا ويه وحن دوني يا صاحب يال دقال علوس او لغو هوبتي او دي ادي يال لغو دمالي او كسوده شبالان ayna iska garabsanayaan ciidamada dawladda iyo waliba kuwa maamul goboleedka Jubaland way waxa kale oo ayadana jira niman ka soo jeeda dalka Morocco ilaashan iyo lixdan oo ajaniba oo magaranaysa dalka Soomaali gudiisa maalay oo yacni dunida ilaa horta waxa ugu xun anaga waxaanu nahay dad mar walba qaata waxyaabaha outside ka mar walba waynu qaadanaa waxyaabaha aynu u nugul nahay waxyaabaha soo kamida waxaa soo kala kamida macna in inagu hadii inuu Soomaalina waxaanu nahay dad badana aad iyo aad wax kasta u xiiseeya koow waxaanu ka bilaabaynaa tusaale kale hadii maanta fanaanad ama wax nolo xiisiyo Soomaalida dhalinyarada Soomaalida oo dhan way ku dhacayo way gadanay way iibsanayaan hadii maanta kaba nolo xiisiyo oo maaratay dig waxaanu nahay nolo dhigo kulli Soomaalida oo dhan wax isku deeyaan inay qaataan hadii maanta waxyaabaha la isku cadeeyo wada aragtaan da Soomaalidu already waa batageen barag iyo dumar buu wada marsaano jirkoodu waa wada cadeeyaan waxa ku ogaanaysa gaalada isma cadeeyaan gabdhaha maaratay diimaha kala haysta isma cadeeyaan tusaale kale kuwa Kenyaanka isma cadeeyaan kuwa Itoobiyaanka isma cadeeyaan laakiin kuwa Soomaalida oo weli muslimiintu way is cadeeyaan sida ay ogeyd waxa ku ogaanaysa inagu inaynu nahay dad doog digaag la oo wax kasta oo outside looga outside laga keeno inuu maaratay u nugulnaa waanu wax kasta oo outside ka noo imaada aan iska qaadanayna xataa cunto sunnada dib bannaanka nolosha keen waa isku diinayna waan cunayna macna hadduu ogeydeen maalin oo tikin iyo wax isku diray iyo baal loo cabitaan oo baawara waxa la yahay waxba laga helaya ee dareenka jicinaysa baali dhalinyarada Soomaalida oo dhan say ugu hoobteen waa looga marka taa waxa ku tusinaysaa wax kasta oo cusub oo maaratay outside ka noo imaada inagu weynu ugu laweynu qaadanayna si automatic ah saf marban u qaadanayna marka taa waxaan uga socdaa inaga fikirkan xagjirnimada fikirkan wahaabinimada fikirkan yacna waxaan ku jiraa diin diinta oo maaratay de Soomaalidu hadda ay ku kala fogaato waayay hore aan jiri jirin inaga korbaan looga soo gaaray waxyaabo badan oo korna looga soo gaaray ayaa jira waxaad arkaysaa laba qof oo isku qabsanaya mid baasu iskaga socdaa yacni tusaale kale idinku xabatiin ba safar baatiin gaariga meel istaajinaya waqtiga salaada la joogaa moogtay kuwa wuxuu intuu iska imaado wuxuu kabuu iska tukanaya moogtay tu boodaysto ayuu kabaa iska tukanaya ku kala soo booday war wuxuu ku leeyahay wana adi kaala mujahad baa ku jirtaa kabaa maxaad u tukanaysaa ku kala qeyla ka keenaya war maxaad macnaha maxaad u gabagabaysatay biyaaba meeshan intaan ka dhowdaa meeshan soconnay adigu dee Soomaalidu xagga diinta muranka ma dhamaanayso haddii adiga iyo maanta afar qof oo walaal aad tiin shantiina aad meel soo fadhiisataan oo arrimaha diinta aad ka hadashaan kuma heshiinaysaan maantana la joogo waxyaabaha ina ku heshiinayna bay diintu ka mid tahay sida ay ogeed baarlamaanka Soomaaliya hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee aan la soo hadal qaadin ee aan laga hadlin waxa ka mid ah diinta arrimaha diinta waa laga fogaadaa markasta iyo siyaasadda laga hadlayo arrimaha diinta waa gooni baa la dhahayaa xagga la dhigayaa macnaha arrimaha diinta waa gooni arrimaha diinta waa gooni yacni diin baa lama soo hadal qaadi karaba haddii la soo hadal qaado waxa la ogyahay arrintaas in ay tahay arrin aad iyo aad lagu kala fogaanayo arrin halis ah inay tahay ayaa la ogyahay way waxa kale oo ayadana jirta nimankan hadda aad arkaysaan arrintan yacni waxaas oo dhan waxay afgabaad u tahay ama aan u soo wadaa ayaa waxa ay tahay nimankan hadda arkaysaan ama dhalinyarada hadda arkaysaan waa niman Moroccan ah dalka Soomaaliya imaadeen waxay faafinayaan yacni aragtida ama fikirka xagjirnimada waxay doonayaan dhulka Soomaalida in ay yacni ay maaratay ay dhalinyaro tashkiiliyaan dagaalo ka ridaan dhiiga ku daadiyaan fasahaadiyaan nabad amni darro ka ridaan dhibaatooyin ka dhacdo waxyaabahaas ay ugu rabaan laakiin waxay ka faa'iideeyaan balagreen waxyaabaha la yaab kale ayaa ka mid ah maxaadana ugu jirta dal aan dalkooda ahayn inay ka dagaalamaan inay xagjirnimo ka ridaan in maaratay maxaa waxaas oo dhan maxaa kalifay dalal ayaa fikir aaminsan dalal
ayaa maal hadii ilaa kuusa maqul iyo fangaraynaya sida ay ogid way fulinayaan dhalinyarada. Waxa kale oo jirta saaxiibayaal dagaal xoogan oo lagu hoobtay ayaa Jubbaland ka socda. Dagaalkaas waxaa la sheegayaa dad ajaanib ah in lagu qabto xataa ku dhintaan oo Kenyan oo madow ah ayaa la sheegayaa. Way haddaba Kenya ku dirsbay inay la yihiinba ayaga waa la soo duufsan karaa, diinta lagu soo dari karaa, waa la adeegsan karaa, waa dad iska nugul weeye. Laakiin nin Maroocan iyo nin maxaa ku dhahdaa Falastiin ah, Falastiin aan leeyahay nin maxaa ku dhahdaa lagu meelaha ka yimaada Sacuudiga ka yimid, inuu Soomaaliya imaado oo argagixiso uu ka noqdo dhibaatooyin uu ka rido xaqiiqdii waxyaaba aad iyo aad nasiib darro ah. Garatan Soomaa ku Suuriyaana waa laga yaabaa inaad ku aragto Soomaaliya oo argagixisa waxyaaba la yaab kale ka mid tahay. Marka saaxiibayaal, Ilaahay ha saalo, aad iyo aad umaasta ushad fiican. Sunnaha dib bannaanka na looga keeno waa isku diinina waan cunaynaa macnaha. Hadda waa ogeydeen maalin ogeyta kiniin iyo wax la isku diray iyo bahal loo cabitaan oo baawara waxaa la yidhi waxbaa laga helaya. Dareenka jecinaysaa baa la yidhi. Dhalinyarada Soomaalida oo dhan say ugu hoobteen waa looga. Marka taa waxay ku tusinaysaa wax kasta oo cusub oo maaragtay outside-ka nooga imaada innagu waynu unugu la waynu qaadanaynaa si automaatiga saf mar baanu qaadanaynaa. Marka taa waxaan uga socdaa innaga fikirkan xagjirnimada ah, fikirkan wahaabinimada, fikirkan yacni maxaan ku dhahdaa diin diinta oo maaragtay dee Soomaalidu hadda ay ku kala fogaato waagi hore aan jiri jirin, innaga kor baana looga soo waariday, waxyaaba badan oo korna looga soo waariday ayaa jira. Waxaad arkaysaa laba qof oo isku qabsanaya, mid baa suu iskaga socdaa, yacni tusaale oo kale idinku xabatiinba safar baatiin, gaariga meel istaajinaya waqtiga salaada la joogaa moogtahay, kuwa wuxuu intuu iska imaado wuxuu kabuu iskaga tukanayaa moogta, tuu boodaysto ayuu kabaa iskaga tukanayaa, ku kala soo booday war wuxuu kuleeyahay wanu adi kaale mjahaad baa ku jirtaa kabaa maxaad ugu tukanaysaa, ku kala qaylo ka keenaya war maxaad macnaha maxaad u gabagabaysatay biyaaba meeshan intaan meeshan socone. Adigu dee Soomaalidu xagga diinta muran kama dhammaanayso. Haddii adiga iyo maanta afar qof oo walaalo aatiin shantiina aad meel soo fadhiisataan oo arrimaha diinta aad ka hadashaan kuma heshiinaysaan maantana la joogo, waxyaabaha ina ku heshiinayna bay diintu ka mid tahay. Sida ayaa ogeed baarlamaanka Soomaaliya hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee aan la soo hadal qaadin ee aan laga hadlin waxaa ka mid ah diinta. Arrimaha diinta waa laga fogaadaa markasta iyo siyaasadda laga hadlayo. Arrimaha diinta waa gooni baa la dhahaya, xagga la dhigaya macnaha. Arrimaha diinta waa gooni, arrimaha diinta waa gooni. Yacni diin baa lama soo hadal qaadi karaba. Haddii la soo hadal qaado waxaa la ogyahay arrintaas in ay tahay arrin aad iyo aad lagu kala fogaanayo, arrin halis ah inay tahay ayaa la ogyahay. Way waxaa kale oo iyadana jirta nimankan hadda aad arkaysaan arrintan yacni waxaasoo dhan waxay afgabaads u tahay ama aan u soo wadaa ayaa waxa ay tahay nimankan hadda aad arkaysaan ama dhalinyarada hadda aad arkaysaan waa niman Maroocan ah, dalka Soomaaliya imaadeen, waxay faafinayaan yacni aragtida ama fikirka xagjirnimada, waxay doonayaan.